kulan waxaan wanaagsan daawad yaal halkan waa telefishinka shabeelle xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka diiradda shabeelle xiliyadan oo kale aad daawataan arrimaha siyaasadda ee dalka ka taagan mawduucii marka ayaan taagan ayaan falanqaynaa oo aan qaadaa dhignaa muqdisho weli waxaa ku shirsan murashaxiinta u tartamaya kursiga madaxtinimada ee doorashada 2022-ka maalintii afraad ayuu galay oo maanta ayaa caawa ayaa la rajaynayaa siday sheegayaan wararkana soo gaaray in lasoo gabagabeeyo waxaa ku biiray xalay ilaa iyo maanta wufuud kala duwan guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ka mid ayo ku-xigeenkiisa muude caawa waxaa lasoo sheegayaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed sheekh cusmaan jawaare inuu ku biiray hadallo kala duwan ayaa ka soo baxaya madaxweynaha dowladda iyo weliba guud ahaan dowladda iyo maamul goboleedyada jubbal waa hir shabeelle koonfur galbeed iyo weliba galmudug ayaa waxay ugu baaqayaan guddiyada in lagu noqdo qodobkaasaan rabnaa caawa inaan falanqayno qadka waxaa telefoonka waxaa ku jira nabadoon xasan hilowle xasan kacaan oo ka mid a nabadoonada soomaaliya siyaasadana aada ula socda falanqeeya siyaasadana ah nabadoon xasan waad imaqlaysaa aada iyo aada aada baad u mahadsantaa waa kusoo dhaweynayaa marka xigta sida hadda ay wax u socdaan markaad aada xooraansato shirarkan kala duwan ee hoteelada muqdisho ka soconaya murashaxiinta hadallada kasoo kala yeeraya guddiyadan lasoo saaray nabadoon xasan maxaa ku muuqanaya wallaahi horta shirarkan muqdisho ka soconayo oo cagajugleyn aan u arkaynaa waxaan u arkaynaa iskahorkeenada shacabka iyo xukuumadda waxaan u arkaynaa marka problem iyo xiisad kicin looma baahno ninku hadduu siyaasi yahay calan gooni ah u lulanayo madaxweyneyaashii waddanka soo maray waxay leeyihiin xushmo gaaray shacabka ku dhex leeyihiin iyo caalamka iyo ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan mudnaanta koowaad ay leeyihiin mudana madaxweynaha loogu yeerayaa waa waxa weeye dalka iyo dadka ayuu madaxweyne kasoo noqday ilaalintii astaanta qaranka calanka soomaaliyeed iyo sharci dhowrihii dalku ahaay marka maalin walba shiraad socda in la yidhaaho oo asxaab xisbiya ah la abuuro yacni waxay keenaysaa welwel iyo walbahaar iyadoo waqtigii la gaarin in laga xiisad loo arkaayo ama kicina ama dagaala ama abaabula ama isnacsiina runtii waxa weeye xukuumaddu hadday dhaliil leedahay waxaa wax u sheegi kara waxa weeye baarlamaaniga baarlamaankiina hadduu ku biiray dhinacii kale oo isagana mucaaradkii yani dhibinteeda la eg waaye marka waxaan isleeyahay waa laga badbadiyey xukuumadda dhaliil ha yeelato dhaliil waxa weeye odayaashiyaa jooga dhaqanka waa loo mahad in loo jeediyo talooyin ee la yidhaha shaal kuma habboonay ku habboon tahay nabadoon waxaan rabaa inaan halka xasuusiyo guddoomanka golaha shacabka ku biiritaanka ama ka qaybgalka shirka ujeedadooda ama hadafka guud ilaa hadda ma cadda qodobada ay soo saaraan markaan aragno ayaa waxaa muuqanaysa in aragti ku aragti ay yihiin raggan mucaaradka ee shirsan iyo inay erge yihiin oo dhadhaxaadin ay u socdaane si kale markaan u dhigno waqtiga xukuumadda ama dowladda dhexe iyo weliba kan baarlamaanka waxbaa dhiman oo bilooyin baa dhiman soo in loo suga ma ahayn waqtiga la siiyo dowladdu guddi bay saartay doorashadii baa loo ololeynayaa guddigii tababar baa waxaa u furay wasaare ku-xigeenka haddii in loo sugo soo ma ahayn oo la yidhaahdo waqtigeeda marka la gaaro doorashada raggan hadda hadlaya dhaliisha ay wadaan iyo markaad fiiriso inay soo hor dhacayaan ma moodaa nabadoone aada iyo aada aada iyo aada waxa weeye xukuumadda waxaa u dhimay 3 bilood iyo xoogaa inay sugaan ayay ku qurax badneed oo ay laga wardhowro waa ku darsanaynaa ma dhihin inqilaab dalka waa inqilaabnay ma dhihin oo xukun militari lama gelin waxa weeye nimankii madaxweyneyaasha soo maray ama guddoomi baarlamaan soo maray ama wasiiro soo maray ama xildhibaano soo maray ayaa ku jira shirka qaarkiis oo aan ognahay oo websaydyada iyo facebookyada ayaan ka fiirsanaynay iyo idaacadahaan ka dhagaysanaynay runtii waxa weeye xiisad kicin waaye loogama baahna xilligooda abaabulkaas ma jirin waqtigoodiyaa la siiyey hadday wax ku darsanayaan ama ay ku dar ay risiimo ay samaynayaan
lixbilooda wuxuu ku daray madaxweyne hadda sheekh cidna kama hadlin. Sheekh Shariif goolka waa laadiyay oo dowladnimadii federaalka uu keenay. Mudane Cali Mahdi Maxamed waxa weeye madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre hadduu u dhacay asagana ma aragtay dalka dagaal iyo burbur dalkii asaguna galay aheyd. Marka ma arka eedan joogtada ah ee loo soo jeedinayo xukuumadda aniga ee lama muuqato salsafo siyaasadeed oo loogu soo jeediyo dowladdu inay wax maroogsatay ama ay wax diidan tahay. Marka hasha maqaarka duleysha meeshay ka aragtay anigu garamaaye meesha ay wax ugu jeedaan ama ay wax ku uriyeen horey wax u soo mareen waxa weeye madaxweyne sharafeed ay leeyihiin inayna dalkii iyo dadkii ayna isnacsiinin. Haddii marka iyagii xisbiyo iyo maaragtay ay sameeyeen runtii waxa weeye in xukuumaddii laga warsugo waqtigoodii la dhowro oo aan laga carabqayn ilaa beri adigana waa soo fuulaysaa sidii wa lagu galayaa waa ku fahmay laba biloodoo iyo saddex biloodoo hadda kadib oo lasoo dhaafay inay arrimahan socdeen ilaana hadda ay socoto wuxuu dhammaad ma leh. Waa shiraayaan asxaabaa shiraysa xisbiyaa shiraaya madaxweyneyaashii dalka ka degay ayaa shiraayaa lagu leeyahay. Waxa laga shiraayo oo dalka iyo dadka ay u hayaan maxay yihiin iyaga maxay u hayaan ummadda Soomaaliyeed waxba uma hayaan. Dowladda ayaa wakiilka ah oo madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada taankooda yaaba yarba waqtiga u haray waa bishan hadda maanta caawa 26 waaye 4 biryaa ka dhiman bisha 28aad oo 3na iyo janaayo 3na waa 6 maalmood 6 maalmood 7 ku dar 7-3 marka ina carqabad la geliyo iyadoo taanka intaas uu dheer yahay yacni dhib inteeda la eg waaye. Marka nabadoon xasan joogtaa ku socota xukuumadda runtii dulqaaday muujisay waa la soconaa warbaahinta iyo caalamka waxa ka jira iyo dalka Soomaaliya xoogaala u nahay odayaashii dhaqanka nahay looma baahnee saas in salsafo siyaasadeed oo kicina iyo waa waree hal isku yimaaday wuxuu wax ku dhiibaa doorashada muqraadiyad oo xura iyo qofkii adkaado qofkaasuu ku wareejinaa madaxweynaha hase waa ka degaya. Laakiin maanta ilama muuqata salsafo siyaasadeed oo force al armiya oo xukun militariya oo inqilaaba dalka kama dhici karo. Nabadoon waa ku fahmay doorasho qof iyo codnana ma jirto. Erge ayaa wax dooranaysa haddii ergadii marka guddiga doorashooyinkii la suluugay madaxweynuhu inuu codkaas wax ka bedelo oo waxaa la yidhi ciidamaha ku jiro ninka la yidhaaha Fahad Yaasin oo la eedeynaya waa maqla yani ninkartana waaye qofka la eedeynaya ninkartana waaye waa hogaan siyaasadeed waa taliyihii nabad sugudda marka waxaan qabaa shaqadiisii waa uu toos u qabsaday madaxweynahan amaawirtiisa waa qaadanayaa waa ninka xagga nabad sugudaab layidhi nabadda la sugaayo waay marka wax lagu eedeeyay inama muuqdaan haddii marka dhaliilo kale ay jiraan waxaan qabay in madaxweynayaashii dalka soo maray inay madaxweynuhu la kulmaan oo yidhaahaan saa insaan kuma habboonay saanaa ku habboon saan insaan kuma habboonay saanaa ku habboon doorashada in lagu sameeyo qaab qabiil iyo qaab degaaneed yacni la heli maayo nin geed ka dhashay nin walba qabiil uu ka dhashay. Marka xulashadana madaxweynaha xulaaye asxaab xisbiye iyo niman madaxweyneyaal soo maray soo xuli maayaan waxaa xulaaye madaxweynaha waay saxiixaasaaskan. Nabadoon xasan aad baan ku fahmay aragtidaada aad baan u fahmay hal mar aan meeshaan sirciye in loo daayo madaxweynaha haddii dhaliil ay ka timid oo niman oo khibrad aan lahayn ay yihiin oo aqoon aan u lahayn in la bedelo dad kale culus in lagu daro waa ila muuqataa aniga taas guddi ahaan in guddi khibrad leh oo waaye arag u ah siyaasadda xalli kara khilaafaadka in meesha lagu daro. Laakiin wixii oo dhan hadday noqdaan wax xukuumadda xaggeeda ka socdo wixii lagu eedeeyay dhibaatoyinkeeda leg waa. Nabadoon aad baan kuu fahmay waa maadsan tahay. Waxaan rabaa hadallada hadda markaad fiiriso mucaaradkan hadda murashaxiinta ah ka soo yeeraya qaarkood aad bay u adag yihiin oo waxaad moodaa markii aad xoraansato in dalku ay muujinayaan in dib loo noqonayo taasoo micnaheedu u tahay dagaal sokeeye dalka inuu galayo shacabka Soomaaliyeed dhagahooda taa uma fiicna. Hadalladooda markaad fiiriso marka in dalka khalalaaso siyaasadeed la geliyo oo
burburkii 30 sano ah ee dalka uu ku jiray dib loogu noqdo arinta ma haboonayn Soomaa nabad doonay aad iyo aad ma haboono ummada in wax loogu baaqo dagaal iyo handadaad in la tuso cadaawtinimo inay muujiyaan ma ahayn wajigii albaab furan iyo cod macaan inay ku hadlaan ay ahayd ciisad inay kacsaan madaxweynayaashii dalka soo maray iyo asxaab xisbiyaa kuma haboono dowladda saacaga jugleyn yeeli meesha mana qaadanayso ciidamadii qaranka joogo ciidamadii kale ama Soomaa joogay adiga maxaa ciidan oo wadataa qabiil maa ku faanay haddaa qabiil ku faanaysa cid ku dagaalamaysa ma jir cid ku dagaalamaysa mala burburkii yani 1991kii soomaaliya dib loogu celi maa ha u horseedina burbur ummadda soomaaliyeed kursigu waa garoob naag ninkii furine waa rabiyaa ninka qabana waa rabiyaa ninkalena waa rabiyaa kursi waa garoob nin walbaa haweysanaa laakiin see ku haweysanay tartan inaa ku timaado wa oo musharaxaasa soo sharaxdo oo nabad isku soo sharaxdo oo aflagaada iyo ay iyo maaragtay problem xiisa kicin iyo qabaa'il aadan ku hadlin iyo carab dalab leh waa siyaasigu waxaa laga rabaa carab macaan wuxuu shacabku u qabanayo inuu u sheego ummadda soomaaliyeed laakiin mar walba waa la shiraayaa waxbaa soo baxaya shiraa baxaya waxa u jeedinaynaa waxa adigu jeedinaysa maxay yihiin horaa wax lagugu soo jeediyey adigana waa yeeli weys yaa wax kaa yeelaya maanta cidda wax kaa yeelaysiyey yihiin kursiga waa ka degtay ma laga yaabo madaxweyne maalin soo maray inuu dibdaba maalin ugu noqdo maxaa jira caalamkii adduunyada ay ka jirtaa haddii marka kursigii adiga aad rabooto baarlamaanaa ku dooran doona ama codka kuu diidi doona mida sharci idigu dhacdo kale marka waxaan ummadda ugu baaqay lahaa nimankaa siyaasiyiinta heer madaxweyne soo maray ummadda inayna kicin dagaal sokeeyo inayna ugu baaqin carabka dalabkalena ay ka dhaafaan oo ilaahoodu ay ka cabsadaan cidkidii dooranaysa mare xiisaday kicinayaan soorimaad ummadda soomaaliyeed uma baahna war qabiilaha ka dhalatay waa lagoog yahay geedka ma dhalan haddaa cod leedahay waqtigaagu sugo waa maasantahay waxaa jira nabadoon xasan kacaan maamulada puntland iyo jubbaland oo ka qeyba maamulada federaalka hoos yimaada oo 5 maamul goboleed weli maysan ku soo gudbinin guddigii doorashada marka iyagu qudhooda waxbay saluugsan yihiin maamul goboleedyadii dalka way ka mid yihiin shirarkii ugu badnaa ee dowladda federaalka lala gala waa labadii maamul ee hadda la leeyahay tanaasul badan baa loo muujiyey oo madaxweyne xamdullaahi farmaajo u tanaasulay sidaa awgeed weli guddiga way ku dhegan yihiin heshiiskii shirkii muqdisho ku soo dhammaaday marka la eego go'aanadii ka soo baxay waxaad moodaa in la baal marayo puntland iyo jubbaland arrintooda maxaa kaaga muuqanaya nabadoon xasan kacaan puntland iyo jubbaland waxa weeye madaxweynuhu hore ugu qaban waayey ra-iisul wasaarihii hore xasan cali kayre waxbay hore ugu qaban waayeen xiisadda soomaaliya ka aloogsan iyagaa u sabab ah kicintay kamid yihiin dalka iyo dalkore dalkooda waa nabad goboladooda dowladda ayaa taakurayso dhaqaalaa la siiyaa siyaabihii lagu doortiyaan ogeyn iyo qaabkay ku yimaadeen iyo cidda taageersan marka waxaan iyagan ugu baaqayaa inaad ummadda soomaaliyeed colaad iyo burbur iyo barakicin aadan u horseedine ee aad nabadda ka shaqaysaan oo aad nabadda ka shaqaysaan bikol doorasho xura iyo xalaal adigaba kuma imaan waa la doortay laba garabaa loo kala jabay jubbaland waa ogeyn midda la yidhaahdo puntlandne doorashadiisa siduu ku yimid waa ogeyn inuu dowlad cambaaraynteedii uu bilaabo markuu qadka soo fuulo ilaa hadda uu jugta ku hayaa marka madaxweynaha dowladda federaalka waxaan ugu baaqi lahaay inuu dalka iyo dadka u dabacsanaado oo adkeyn muujiyo waa adkaystee inta u dhimanna uu dhammaystiro dadkan mucaaradka ane xorriyad xumo uuna u horseedin meeshay ku shiraayaan xaskiga siraaro canay uuna dheg jaraq u siirin maxaa jira dee ninku hadduu siyaasi yahay dulqaadaan laga rabaa madaxweynihii qaranka waa dalka iyo dalka wakiil ka tahay nin shacbiyadu soo doorteenaa tahay marka inaad wax ka bedesho guddiga doorashooyinkan mudane madaxweyne aan kugu baaqayaa anigoo weliba ka mid ah siyaasiyiinta dalka haddana ka mid a odayaashii dhaqanka haddana ka mid a nin oor fara ka soo baxay kulaajyadii la foore haddana nin nabadoon ah waxaan xoogaal u nahay rabitaan shacabaa ku timid kale markii ra-iisul wasaarnimada lagaa tuuray shacabkao dhammaa kacay
maanta waa diyaara lagu yahay waa lagu soo dhaweynaya haddii nasiibkaagu ku soo celiso fadal hadduu nasiibkaagu kusoo celin waayana waxaa rabaa ayax tag eedna reeb inaadan noqonno oo ummadda marka iskoorkeen adiguna aadan samaynin dabacsanaan iyo dinacsanaan inaad muujiso iyo carab bacaan oo aad la kulanta nimankaas mucaaradka ah sabana aad u jeedis waxay kusoo jeedaan aad qaadato nabadoon xasan kacaan waxaad ka mid tahay nabadoonada soomaaliyeed oo marka gaar ahaan magaalada muqdisho aadka loogu yaqaano nabadaynta baa qayb ka ahayd arrintan hadda ay wadaan raggan mucaaradka ee shirsan iyo ololaha hadda kicinta ah sida hadda hadalka aad u dhigaydo doorkii idinkaga bannaanaa ma u malaynaysaa inaad ka gaabiseen nabadoon ee oo ay ahayd arrintan inaad dhex gashaan baaqa hadda aad diraysa oo aad leedahay madaxweynaha guddiga ha ku noqdo waxaa ka horreeyay in ragga ee arrintan dhaliilsan xogtooda aad ogaataan arrintan markaad soo ogaataan kadib xaqiiqada jirta aad ogaataan ood madaxweynaha ula tagtaan miyaynan ahayn adigu waa ku qorax badneede meel madaxweynihii aan ugu tagno ma hayno hadal isku tuurtuuraa yimid oo mucaaradka mediaha iyo facebook unbay ka hadlaan waxay ku qorax badnay inay madaxweynihii u tagaan niman madaxweyneyaal soo maray aheyd marta sharaf xuba sharafeed ay leeyihiin qiimeynayay dalka ku leeyihiin marka kicinta shacabka inay ka dhaafaan hadday wax tabanayaan ama ay wax arkeen inay madaxweynuhu u sheegaan telefoonkiisa telefoonadooda waa qabanayaa inay toos u abaaraan way ku qorax badan tahay inay telefoon kula hadlaanna way ku qorax badan tahay inay yidhaahin waa kuu imaanaynaana way ku qorax badan tahay noo imaaw inay yidhaahin waa ku qorax badan tahay waxbaan dhagaysanaynaae haddaad jaanas hayso waqtigeen kuu imaana inay yidhaahin iyagoo ka socdo oo fikirkaas u jeediyaan ama keli keli ay u tagaan laakiin hadday tahay mid meediyaha layska weeraraayo ama facebooka caalamkana wax la tusaayo runtii kuma habboonayn taas waqtigaa u dhiman waqtigiina adinkana sugo ninkaana waqtigiisuu sugayaa baarlamaan cusuba imaa doono doorasho xura a dhici doonto dalkii dadka ciddii waxa u haysa maalintaas oo nasiifkiisa ilaahay uu ka dhigo kursigii madaxweynenimada maalintaasay noqon doontaa nabadoon xasan kacaan oo ka mid ah aqoonyahanada soomaaliyeed gaar ahaan nabadoonada magaalada muqdisho ku sugan barnaamijka diiradda shabeelle ayuu ka qayb qaadanaya aad baad u mahadsan tahay nabadoone jasaakallahu khayra adeer maasha allah waayo aad buu umahadsan yahay nabadoonku nabadoon xasan kacaan ayuu ahaa oo daqiiqadaha barnaamijka hawada ku jiray ila falanqaynayay shirka magaalada muqdisho maalintii afaraad galay ee uga soconaya murashaxiinta madaxweynaha ee hotel jaziira ku shirsan xalay waxaa ka qayb galay oo shirka gaaray guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal iyo weliba ku-xigeenkiisa muudey caawa waxaa ku biiray guddoomiyihii hore ee golaha shacabka jawaari maanta waxa ay la kulmeen culimada dhallinyaradii ayay la kulmeen xalay haweenka ayay sidoo kale la kulmeen hadallo kulkulul ayaa soo baxaya dhanka dowladda se hadal lagama hayo waxaa wararka qaar ay sheegayaan in shaqadii sidii ay dowladdu u qorshaysay ee u socoto ah tababarkii guddigii la siiyey ama loo waday inuu u soconayo dhowaanna ay bilaabanayso soo xulista golaha baarlamaanka gaar ahaan aqalka sare kadibna ay ku xigi doonto golaha shacabka ee aqalka hoose waan arki doonaa wixii soo baxa haddii waxay isbedelaan ay dowladdu ay ogolaato baaqa kasoo yeeraya ragga shirsan ee madaxtinimada isku soo sharxay ee ah in guddigan lagu noqdo ee wax ka bedel lagu sameeyo iyo haddii arrinta ay sidaan sii ahaataba shabeelle t v ayaad isha ku haynaysaan bejka shabeelle youtube-kiisa iyo weliba shaashadda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadba halka ay wax marayaan barnaamijka ayaan caawa intaas ku hakinayaa cismaan cadde iyo weliba maxamed cabdiyare ayaan aada ugu mahad celinayaa oo barnaamijka qayb ka ahaa
شبيلي.